jabhada buurta gaaliba ayaa maanta gaariga ay shalay ka soo kaxaysatay ku wareejisay suldaan cadde gudee gaarigan oo laga soo kaxaystay degmada dhuqashay ayaa jabhadu geysatay saldhigooda buurta gaaliba waxaana ka dalbaday qaar ka mid ah xildhibaanada iyo madax dhaqameedka Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay ku hawlanaa furdaaminta arrinta jabhada muraasibada gaariga lagu soo celiyay ayaa dhalinyarta jabhadu sheegtay inay u qabsoomayaan guddada beeshooda gaariga ayaa iminka ku sii dhow magaalada Burco oo looga sii gudbin doono deegaankii uu ka yimi gaalibaax waxaanu ku wareejinay odayaashayadii ama suldaanka iyagii guddoomiyihii guud ee guddida garxajis axmed cadde gude iyo guddida kale ee sharafta leh ee la socota xildhibaanada odayaasha dhammaantood waxaanu ku wareejinay iyo salaadiinta hareere taaganba yaan ilaabina waxaanu ku wareejinay baabuurkii hardtopka ahaa ee gacantayada soo galay sifuhu doonaba ha ku soo galay ee waxaa nooga qaalisanaaday odayaashayada ayaanu wax kasta oo ay noola yimaadeen aanu ka yeelnay. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121